waxa markii ugu horeysay magaalada garow laga daahfuray diiwaangelinta dadka Puntland taas oo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga oo kaashanaysa dowladda Talyaaniga waxaana si tijaabo ah looga bilaabay laba xaafadood oo hoosaga degmada garowe agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland maxamed cali nuur juba ayaa sheegay in barnaamijkan uu madaxweynaha dowladda Puntland dadaal dheer ku bixiyey sidii loo hirgelin lahaa waxaana taasi ku daray in la keydiyo xogta qofka diiwaangelintana laga samayn doono Puntland oo dhan waxaa nasiib wanaag ah fursadaas inaan helnay kana helnay gacanna ay naga siisay dowladda Talyaaniga shaqadaasna fulinteeda ee wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay inay fuliso iyo dowladaha hoose ee degmada garoowe hadda aan gacanta kula jirno lana rabo in la gaarsiiyo degmooyin kale ee Puntland laguna ballaariyo mustaqbalka dhow goortaan ku guulaysanno shaqada haddaan gacanta ku hayno loona baahan yahay in la wada gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan maadaama aan Puntland fursad u helnay haddana waxaa fursad u heshay inay ka faa'iidaysato barnaamijkaas degmada garoowe oo magaalo madaxdii Puntland ah laba xaafadood oo ka mid ah madaxa mashruuca Khaliijo maxamed cali kooshin ayaa sheegtay in barnaamijkan uu sahlayo in guud ahaan la helo xogta dadka ku nool Puntland una ka qayb qaadanayo amniga ka oo lagula soconayo guud ahaan xogta shaqsiga xilliga dhalashada ilaa dhimashada ma aha brogram garowe ku eg ma aha waa brogram geedigiisii aanu hadda bilownay inaanu rarno wuxuu brogramku ku saabsan yahay sidii waddanka Soomaaliya loogu samayn lahaa wax la yiraahdo database loogu samayn lahaa in xogtiisa qof kasta asagoo sharciyaysan uu xog u leeyahay waxaasna waxaanu soo bilownay sanada ka hor Afrika oo dhan bay ku socotaa model adigu tijaabo Afrika oo dhan lagu tijaabinayo weeye wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Cali Yuusuf Jaamac oo daafuray barnaamijkan diiwaangelinta dadka Puntland ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiim u yahay nolosha dowladduna ay ku dadaali doonto sida loo sii wadi lahaa barnaamijka agaasimaha asfaca uga hadlay waxaada boos oo hadda ka badanaa tirabood aan ku daraa ma jiraan laakiin barnaamijka in asalkiisa dadku ay fahmaan baa muhiima maanta waxaan joognaa barnaamijka tijaabadiisii inaan ku guulaysanay barnaamijkan soomaaliya weel ahaan jirtay adduunkuna waa wada leeyahay waa arteen qof kasta oo adduunka ku nool ma wuu dhashaa wuu dhintaa inta u dhaxaysa sistamkiisii weye faamil buu noqdaa caruur rag iyo dumar buu labadaba leeyahay barnaamijkana waa marka barnaamijka fuli familia la yihahda asal waa saas magacaysa waa markii ugu horeysay burburkii dowladii dhexe kadib diiwaangeli noocaana laga sameeyey dalka Soomaaliya Asad Ciidaad Puntland TV garowe